بسم الله الرحمن الرحيم. قدوميها بارلمانكا قدومي كحجة نديسة وزير هذا قلها وزير هذا حكومة دا تلايا شعي دا مدا سفير دا ورد بلشدا حلبان دا صومالية دا شرف تلك كلين بعض الصحافة دا بلشدا رايد كا هوين كا ومدى الصومالية ضمان كل جين وسلام انتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انت ورنتي مالين وين او تاريخها ان دل كان نسوق جارو ان ليسوقي ماذا ان حفلة لغو ماموسا يو شرفتا يشغضا يكرامضا qof soomaaliyeed oo gudoomi ah la is xasuusiyo waxay qayb ka noqonaysaa taariikhda ummada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo marka hore intiina fahamsan iyo intaan fahamsanayn taariikhda uu ku fadhiyo gudoomiye Jawaare waxay qayb ka tahay astaanta qaranka Soomaaliyeed. كرامين ويسا مدحدودا نفتود أصو خرطانا هرومر كودو دعيفا مركو قدوميه ويشاقين عن إمادة وحان أشاقي مال والبودي ويرتوا إمانا يا قدومي مدام جواري قدوميه إن الله بركيه ويهي أستان تقرنكا horta waxaan rabaa inaan ka codsado dadka hoolkan ku jira inaan u qaadno heesta astaanta qaranka. Alaala إن أنا ما أدعيه دولة الطليانية أو سوق من قابس أي حفلة دن، وحنا أيضا نقول دارنا يا إن أنا جن الله كجهر مري بلدنا إن قدومي حنا قدون سين، وحنا أيضا وبرنا يا شعب الصوماليات يا ملاحظة قرنك إن مالن تا أي تهاي مالين وبلاوضي إن لكن كانوا إسك بدلو إن أنا أمانو مدح ذي أنا مركي شغوا ناكسن قبطان رنتنا وش أنا مركي شغوا ناكسن قبام ويان إن مان تلي سوي ما ذا حفلة دن وحنا من سنة هاي إنه متهيستي قدومي جواري وحكلون ما ذا علينا يا قدومي كحاجة ندي إلا سو شقي كان لا سو شقي بارلمان كسجالات وهذا النقل جوجو ما هد أود وحكلون أمانة يا بارلمان كسجالات ويجونا أمانة وحكلة وأنا ندرنتان إن قدوميها بلد الله سينا يو أي كتمت شقدي عاد سجال الله سو قبتن قدومي جواري waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ka turjuma shaqada xirfadeeda iyo qaabka loogu shaqeeyo kartii hufnaan. Gudoomiyaha waxaan ka faa'iideystaa khibraddiisa mar walba oo shaqo qabanayana waan u tagaa anigoo doonta taladiisa. Waa nin degan, wadaninimadiisa aan su'aal la gelin karin dadka isku haya dulqaadkiisu uu yahay geed weyn oo la harsan karo. Maadaama marka uu Jawaare yahay qof ximbaarsan taariikhda Soomaaliyeed inteena ka yar yar horta waxaa nagu waajibaa inaan ka baranno
isagana waxaan ka codsanayaa inuu nabaro waxyaabaha naga khaldan iyo waxaan uga baahannahay taariikhda. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan laba eray ka idhaahdo. Haddii aad ku faraxsan tihiin in maanta xafladdan lagu maamuso guddoomiye Jawaare sida aan anigu kugu faraxsanahay, haddii aad rabtaan inaad u hiilisaan guddoomiye Jawaare, haddii aad rabtaan inaad maamuustaan guddoomiye Jawaare, waxaan idinkula talinayaa inaad yeelno sida soo socota. Waa inaan ku caawinaa guddoomiye Jawaare si uu u arko waxa qalbigiisa ku jira. Qalbigiisa waxa ku jira guddoomiye Jawaare haddaan akhrinana waxa uu rajo ka qabaa inuu ka tago Soomaaliya ay xaq u leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo naga dambeeya. Wuxuu rabaa inuu ka tago taariikh ummadda Soomaaliyeed oo nabada. Wuxuu ka tagaa rabaa inuu ka tago taariikh aan leenahay sharci aan isku maamuusno. Waxa uu rabaa inuu ka tago dadka Soomaaliyeed oo khilaafkoodu dhammaaday oo u soo hiloobay wanaag iyo jacayl. Waxa uu ka rabaa inuu ka tago Soomaaliya oo nabad ah. Waxa uu rabaa inuu ka tago Soomaaliya oo midaysan. Haddii aan rabno marka si aan uga faa'iidaysano khibradda guddoomiye Jawaare, uguna hiilino taariikhdiisana aan qayb ka noqono, waa inaan xoojinaa kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, waa inaan kala qoqobnaadta isku duubni ku bedelnaa, waa inaan isdhegaysanaa xataa marka aan isfahmi weyno, waa inaan isugu dulqaadanaa dhibka, waa inaan isu caqli celinaa marka aan khalad galno, waa inaan bilownaa inaan runta isu sheegno, waa inaan danta ummadda Soomaaliyeed ka hormarino danta gaarka, waa inaan intaan isku duubnaano nabadgelyada ka shaqeyna, waxbarashada iyo caafimaadka ka shaqeyna, dhaqaalaha ka shaqeyna, musuqmaasuqa la dagaalanaa, barannaana madaxda Soomaaliyeed in runta loo sheegi karo. Maantay waxaan fursad u leenahay inaan wax ka bedelno taariikhda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Tallaabada ugu horreysa looga bedeli karana waxay tahay inaan wax ka baranno guddoomiye Jawaare. Haddii aad u tagtid habeenkii 8 saac shaqo ku jira, haddaad soo wacdin subax 8 telefoonku ka jawaabaya, haddaad warqad u soo dirto uu kaaga jawaabaya, xataa haddii uu kaa fikir duwan yahay, weligiis maqli maysid codkiisu kor u qaado. Dhaqankeenni ahaa in qof walba oo Soomaaliyeed oo haliyay hal xumeeyo, waa inaan ku bedelnaa inaan markhaati ka noqono wanaagay dadku soo qabtaan. Waa in dadka Soomaaliyeed la isku soo dhaweeyaa annagoo is ixtiraamayna. Baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada ku jira waxay noo leeyihiin sharaf iyo karaamo, iyagaa noo dejiya sharciga. Waqtigii ay jiri jirtay baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyne isdagaala, waa inaan ku bedelnaa waqti kulligeen aan gacmaha isqabsanno, dalka Soomaaliyeedna aan u shaqeyno. Haddii ay dhab naga tahay inaan maamuusno guddoomiye Jawaare, aniga dhabay iga tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan isu dulqaadanno taariikhda ummadda Soomaaliyeedna wax ka bedelno. Dalkeennu waxa uu leeyahay maantay fursad uu ku gaari karo meeshii aan rabnay. Laakiin waa inaan aqbalnaa kow inaan dalka wada leenno, labo inaan wax walba maanta la samayn karin laakiin haddaan dul qaadanno berito inuu roobdii karo, iyo saddex inaan badinno xisaabinada. Guddoomiye Jawaare, waxaan kaaga mahadcelinayaa shaqada aad dalkaada u soo qabatay, waxaan kaaga mahadcelinayaa midda aad u hayso, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad dadka anigu aan ka mid ahay
انت تسالين كرتي دا تساليسي.